السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليه السلامة يا صاحبتي ذا ميل باد في ذاك الشوكتان ما انتو حنصوب سنينا حالي يروم معان اما مع معان يروم قطر اه وحيالو قروكو يا لك صوب سنين سيد ان شاء الله وحيدي لي يا صاحبتي ذا ورقول الشوكتي يا صاحبتي ذا عصوب يا صاحبتي ما دون تقول لغين سودو هذا قعنا فنق سودو هذا جنالك جنالك ينواي سبسكرايب كي لايك انا نقلوبين ان شاء الله aniga loowina commentiga macaan ya oo dhiirigelinta insha Allah maanta waxaan subsaneynaa ila daawaneysaan mac macaan yar oo qaxwadana ku macaan oo dibna aheen oo sahal ah oo kuruna ku yaalo waxaan soo qaato waa keeg keegaseeto waxaa waa keeg jaais ah aan aan suubinin keegga waa kana saana ka dhigana insha Allah habka san u suubinayn ila daawada insha Allah inay ni ajibiso keegga oo jijibineyna malcagada ku jijibineyna insha Allah marka la biro macaan waa talaajada iska gashaneysid oo qaboojineysid furunkaaga ma baahno masha Allah waa kana habkaana u jujubiye talaajada gashaneysa wax yar oo qaboob qaxwadana macku ee masha Allah ilmahan aad ay u jecel yihiin keega markaan soo jujubiye waxaan ku shubtay siiniyaha waa kana habkaana ugu shubaneynaa insha Allah masha Allah soo probee insha Allah ina ka heshaan ayaan rajeynayaa adaartina keegina guru ku subsata tabkan ka subsa karta laakiin keeg jaais waaye aan soo gatay muwaffar waaye waa kana habkan aan ka dhigay waxaan soo qaatay dareen wiiq waaye dareen wiiq iyo waxaan isku daraa insha Allah laba xabo dareen wiiq ah waxaan soo qaatay karamel karamelka oo ramadaanka qaqabooga laga subso talaajada gashto aad karamel xabba ah ila waxa badan week ay inta ku shubtay saxanka waxa soo qaatay caano caanahan ka ku yala ka soo bakarta caanaha boodarka da ku yala ma caanahan hadba ka rabtid wax yariis yani nus kaas aan ku shubay Allah si taas ku qasayna insha Allah insha Allah saana qasaneena waxaan oo istahkel dareen week iyo caanihi iyo creamki كريمك كريم كراميل عادي سكواي هلا حبا قدر سنيسا وحن سوقة قشطة قشطة وكل بيسا عبارة كل بيسا مركن كل بميش أنا كسو شبتة ودرين ويكي كراميل كي قشطة يعانيه ما شاء الله سانا ملعقة ومرنيسا دورك هو سوو كو نوقنايا بني كان كورن جالو واي ما شاء الله يعني الشوكولاته دي ان سو قادني دب كان سارني هوغو ان اسكو دلالنا ربنا marka aanay shukulaato isku dhaalaan waxaan soo qaato waa gashta gashti yaani shukulaatada isku darsaneena cabaar isku dhalaalayaan markay dhalaalaan waa ka sawayno soo dhalaane waa soo qaadane waa ku kor shubaneena marka waxay noqonaysaa saddex dabaq ay noqonaysaa hoos bunni korna bunni ee maxaa la dhaxdana jaalo ma sha Allah laga ma sheekay karo kana diyaar uu yahay waxaan soo qaato waa shukulaato shukulaato oo qamira korka oo qamira insha Allah waa ka sahab ka sa ungulniina shukulaatada amiraad leeyahay hal uu quruxsanaano qurx qurxis amal waa kana diyaar ino tah ma sha Allah waa soo dhameysanay insha Allah waa ka sa hoos bunni dhaxdana jaalo korna shukulaatadii ma sha Allah waxay u baahan tahay bas inaan gashto talaajadii aan qaboojiyo intaan qaxwadka karsanayn insha Allah daawasho waan intaa ka faa'iidaysteen rajeen asxaabay soo probeya ma sha Allah markaasa waa soo qaatay talaajadan gashtay xoogo inoo filinjeerka igu qaboobo waaye markaasa daawasho waan asxaabay intaa ka faa'iidaysteen rajeen waa kana diyaar inoo tawa soo qaadanay ma sha Allah bilcaafiya caleena soo probay oo xiro macaan oo guruna ku yaalaan oo araraadisdan aan galeynaya caanahana daarabin in caanaas ku darsata caana boodar caadi ah bii kulal ku qasanaysa ku darsanaysa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawo shuwaan.